مخا غره بشي تبردغي اتين مي واو مدحوينه جمهوريه الصومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو غراميي ان اتين مي دبلدغي دي يا بوخام بخي انا سند ولبسم انجني شنو لا تنكي سنه ولا سو دافاي inaanu sanadkan sidii u dhicin in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haday tuulo tahay lacagtii lagu dabaal degi jiray in loo beddelo gurmad abaaraha ah waxa kale lagu aaminay haday tuulo tahay iyo haday degmo tahay iyo haday gobol tahay iyo haday caasimad tahay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo haday qurbo jooga tahay meel kasta ay joogaan inay sanadkan kuntiga dhishas kaga dhigaan oo ay si adag ay uga fikiraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno oo wax kasta oo dabaaldegaysa aynu u bedelno qaaraan ururin aynu dadkeena abaaruhu ka maxaan ku dhahay soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahday la wadaagno dad badan baa jira oo xoolihii ka baxeen hadday xoolo iibis tahay waynu dadka dib u xoolaynayno iyo hadday tahay sidii loo daryeeli lahaa intaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo wuxuu go'aamiyay oo goostay isagoo dowladdiisana ku amraya shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaya ilaa maalintii dalkan la soo galay aynu xurriyadeena dib ugu soo qaadanay inaynu nahay ummad isku tashatay isku tashigaas aynu isku tashanaynay ayuun bay tana ka mid tahay oo aynu dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen aynu la gurmayna markaas hadday xaflada tahay xafladahaas waxaa loo bedelayaa qaadan ururis maxaan ku dhahay ummadda lagu taageerayo wixii dawladda ay ku qaban jirtay qaaraanka xafladaha iyo nidaamyada noocaasna iyo ciidamadii iyo howlahaas iyo hawshaasna waxaa loo bedelayaa iyadana qaadan urus waxaa kale oo aan jecelahay